sanatarada aqalka sare oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa shir gudoomiye ku xigeenka labaad Cabdullaahi Xirsi Timacade waxayna kaga doodayeen wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha cutubka 18 sanatarada ayaa sidoo kale ka yeeshay dood adag farqad cusub oo qodobka 64 waxa lagu daray farqad cusub oo dhigaya qodobka 1 faafaynaysa maalmaha shaqo ee gudiyada golaha aqalka sare ee cutubkan cutubkii ka horeeyay waxaan uga hadalnay maxallay maalmaha shaqo maadaama golaha shacabka ay shaqeeyaan maalmaha isniinta arbacada iyo sabtida midiyan wad ogtiin golaha shacabku waa naga tirbadan yihiin oo mar walba xagga ay tagaan marka waxaan islaanay maalmaha shaqo golahaas uu shaqeeyay golahan in la kala bedelo marka isbeddel waa ku imaanaya maalmaha gudiyada marka cutubkan gudiyadu ka hadlayo maalmahaas isbeddel nafteeda ku imaanaya hadaan faahfaahin yar ka siiyo qodobka 17 farqadiisu waxay noqotay farqada labaad maadaama farqad cusub lagu soo daray dib u siiqeyn ayaa lagu sameeyey sidoo kale qaybaha farqadan waxaa lagu wareejiyey farqadii hore haddana weli waxaa sii socota waa la tiray waa la tiray waa la tiray waa la tiray anigu waxaan qabaa marka xeerkan ma aha midkii aqalka awoodihiisa iyo karaamadiisa muujin lahaay waa mid hoos u dhigaya keliya in lagu soo koobo shaqada la qabanayo maalmaha shaqada xaadirinta iyo sida loo imaanayo fadhiyada sixitaan iyo siiqayn xeerka in lagu sameeyo laakiin waxaan kaloo dhan in layska daayo kii horena lagu noqdaa qabaa inta dastuurka dib u eegista ku socota laga dhammaystirayo markii dastuurka dib u eegistiisa la dhammaystiro aqalkan awoodihiisa ka maqan ee uu sharciga u leeyahay lagu muujiyo marka kadib tacdiilaadka iyo dib u habaynta xeerosaadka la sameynayo ha lagu sameeyo intii intaa laga gaarayo aniga waxaan qabaa in loo daayo xeerosaadka kii hore in loo daayo tusaalan hadda soo qaadanaya qodobka 85aad oo hadda la tiray waxaa la yidhi dastuurka uu khilaafsan yahay laakiin waxaa la tiray waa maxay hadalka la tiray waxaa weeyaan si loo xaqiijiyo dhaqangelinta shuruucda qaranka gudiyada golahu waxa ay la xisaabtamayaan ayna kormeerayaan howlaha waaxyaha dowladda iyo hay-adaha kale ee hoos yimaada xilkooda si waafaqsan awoodaha xeer hoosaadka haddii aynan golahan waajibaadkiisa shaqo ka mid ahayn oversight inuu sameeyo inuu hay-adaha dowladda la xisaabtamo oo taana la ka tiraayo caana miyaan gadnaa inta maxaan ka haynaa ma suuqa xoolahan ka shaqaynaa waxaan qabaa gudoonka iyo dhammaan habdhowruhu ku jira inay iyaga qoraal soo saaraan inta dastuur laga dhammaystirayo ee la raaco maaragtay arrin la raaco xeer yaroo la raaco ay soo saaraan oo ku saabsan maqnaanshahaas iyo waxa laga yeelay laakiin aan dib u dhiganno inaynu awoodaheenna ka xayuubino wixii dastuurka maaragtay noo qoray sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasta oo aqalkan la horkeeno haddaan la dhammayn oo aan meel la saarin dastuurkii heshiiska lugaha oo qaybna waxa layska yiri 4 qodob la yiri 11 qodobna dhammaan tahay haddaan la aadin wax kasta oo aan ka shaqaynaa waxay noqonayaan wax biyadees leh arrin biyadees leh noqonaysaa anoo qaba in sidii hore lagu soo celiyo inta aan weyn lahayn awoodaheena qaar waa in awooddeena si ay u jirto aan soo celinaa xeer hoosaadkeena hore keliya meelaha aniga aas leeyahay ha laga taabto ay tahay attendansiga qodobka attendansiga ka hadlaya iyo maqnaanta sidii lagu xadidi lahaa oo kooramkaas aan loo weyn lahayn in lagu soo ururiyo maantana guddiga iyagoo mahadsan ay noo soo ururiyaan wax ka bedelka hadda ina horyaal waxaan qabaa anigu in meelaha yararka ah oo loo baahan yahay lagu soo koobo oo ah attendansiga iyo maalmaha shaqada inta hadda muhiimka ahi kuwaas ayay u muuqdaan marka runtii sanatarada iga horreeya aada iyo aada u sharaxay sababta aynu meesha u joognaa inay tahay in awoodaha golaha leeyahay lagu shaqeeyo haddana waxa weeye waxay u muuqataa in wax badan la tiray la tiray la tiray marka waxaan qabaa in meelahaas yarka ah oo ama attendansiga iyo waxyaalahaas inta lagu soo kordhiyo xeer hoosaadkeedana
sidii hore lagu soo celiyo hadda waxa ka soo dhigteen su'aalo weydiinta xukuumadda sida aan ognahay anaga hadda gudiyadeena waxaan kor joogteen ku leenahay oo qodobka 77 dastuurka uu sheegaya golaha wasiirada ee xukuumadda markii gudi oo wasiir u yeeraayna mostly waxaan sameeynaa su'aalihii ayagoo hordhac ahaan warqad ku weydiinaa warqad official ah la qoraa gudoomiyaha saxiixo waa loo diraa wasiirka su'aalihiisa asagoo ka soo jawaabay oo wato oo noo yimaada kadibaan ma aragtay aan inta la fariisana wixii su'aalo oo dheeriyana markaas aan ugu darnaa marka waxaan qabaa ana sideedii hore in loo dhaafo oo weydiinta mid oraaheed iyo mid qoraaleed ay ahaato waa ugu hambalyeynaya cutubka 10aad oo kale ay ku soo direen meesha cutubkaas waxaan isleeyahay uu u baahan yahay in xirashada lagu daro oo ah in golahani miisaaniyadda ka mid noqoto wax kaan siiyo waxay la tahay waxay markaa u baahan tahay halkaas aan ugu dhamaaday doodii xirashada halkaas ku dhamaatay in guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib la isugu noqdo la soo habeeyaa la rabaa dadna golaha la keeno golaha markaa isaga dee uu doodii iyadoo leeg iyo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday taas waa taa taas halkaas naga xilata waxaa hadhay waxaa jirtay maalintii isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare doodaasi dood fiican bay ahayd waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo kasoo talabixisa dowladna ku soo celisa gudoonka taas intaas uma rabo inaan idinku wargeliyo aad iyo aad baa mahadsantihiin shirkuna weyn u xidhay بشرى علي نذير CBA TV مقالة مقدشو